بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي أي مقعيه ومحمد حسن شامع. إن هل كان ما أنت وحي إنه كقمة دونا إن شاء الله تعالى عشر كيني لباد إجلاس كلباد إدوكسي كسرة إن فانتوغا أي إنه كقمة دونا إن شاء الله تعالى عشر كنا عشر كي كوريي وحي إنه كقصو هذلني الاستهزاء بالله وآياته ورسوله. وحي إنه كقصو هذلني معنى الاستهزاء استهزاء معنيه سايين صوت شغلنا صوت تعريفني وعن ذا شغني بواعث الاستهزاء حيابها كان استهزاء يردردلك يكو عيارك لغو عيارو إلهي الرسول كيسي صلى الله عليه وسلم يا أيديه سا وعقلن ذا شغني إن مارتم حيث عشر كان عشر كي كوريي إن وحن ذا شغني مركاسي حكم الاستهزاء حكم كأولي هين لغو دردلو بالله وآياته ورسوله ودينه انت سنه سو شيغنا عشر كينن مانتنا وحو ويان مارته مخايد اسغنا صدخ قودو بينو كغهدلنا الاستهزاء بالمؤمنين مؤمنين تاي لوغو دلدلو اينو كغهدلنا ان لوغو دلدلو او لوغو عيارو ددك مؤمنينتا حكم كيغ وا مخاي يا حالدهيغا اينو كدغن دونا وحا كلو اينو قادن دونا صور الاستهزاء قيبها اي مارته مخايد اي قاوبك لو دلدلو qaababka loo dheeldheelo ayaynu gana qaadan doonaa. Waxa kale inuu qaadan doonaa qodobka saddexaad uquubatu wa jazaa'ul mustahzi'in ciqaabka iyo abaalmarinta Ilaahay ee maaratay maxay ugu tala galay kuwa ku dheeldheelaya dadka muuminiinta ah ee maaratay maxay markaasi ayaynu qaadan doonaa. Hadaynu cashar keenani waadaynu iska bilowno wuxuu kaga yaalaa buuga fontooga ah ee maaratay maxay safxadda 106 ilaa 107 ayuu kaga yeelay ardaygii buuga kala soconaya. Inkastoo inuu soo ururnay ardaygii buuga kala soconaya wax weeyaan maartay in safxadaas kala soconaya wa chapter keenii shanaad aqiyada ayuu ku saabsan yahay xukumu xukunka al istizaa dheeldheelka lagu dheeldheelo u leeyahay bil muuminiina muuminiinta lagu dheeldheelo dheeldheelka muuminiinta lagu dheeldheelo iyo ku jeesjeeska muslimiinta lagu jeesjeesa xukunkeegu waa maxay يا الاستهزاء بالمؤمنين ضد المؤمنين تلقو جيس جيس أو لقو دل دل له حالة ثانية لبا حالة ضد بيلدي ضد المؤمنين تأ إن لقو دل دل أو لقو جيس جيس أرضي لبا حالة ضد بيلان إسا هذا هو دليل لقوله أذكر حالات الاستهزاء بالمؤمنين باختصار وحالة ثانية بعد ذلك ولا بحالة ضد كلي مركز الحالة الأولى حالة كوباد الاستهزاء وإن لقو دل دل والسخرية وان لغو جيس جيسو بخلقهم أبور كودا أو خلقهم أنباء أخلاق الدودا وهو محرم وانا حاران أرين تاسي بالإجماعي قبيه هم هذا القف مؤمنة كودر ديشو أو واحد كودر ديلسة دقو عيار إساء أي تهي دقن كيسة أنباء أخلاق ديسة أخلاق ديسة هي أبور كيس أن خلقي وأبورك خلقنا وأخلاق دا وكردوين تاسي خاذا فتحيسن een tan khaada gudan ta khaadu farxaysanta waa abuurka sidoo Ilaahay u abuuray baad ugu ciyaarsaad ugu dheeldheelaysa amba akhlaaqadiisa iyo dhaqankiisa ku dheeldheelaysa arintaas waa xaraan ummada muslimiinta iyo culimadooduna way ku jamaaceen alhalatu thaniya xaaladda labaad waxay noqonaysaa alistihzaa'u lagu dheeldheelo bil muuminiina dadka muuminiinta sababta bisababi sababta lagu dheeldheelaya waxa weeyaan tamasukhim haysashada ay haystaan bil islaami islaamka islaamnimadan ay muslimiin yihiin daraadeed baad ugu dhaldheelaysa adiguna muslim baad tahay laakiin islaamka qofkani inuu islaamkii haysto oo uu qof muslim yahay oo shacaayirta islaamka ka muuqato ayaad ugu dhaldheelaysa hadaba tan dambe wa hada tan xaaladan dambe yuraaca fiihi waxa loo eegayaa amraani laba arrimood baa loo eegayaa arday qofka ku dheeldheelaya qof muslima haysashada uu haysto islaamka ugu dheeldheelaya laba arrimood baa loo eegayaa labada arrimood haddii laga waayo
xukunkiisu gaal buu noqonayaa. Al-amru al-awwal, arrinta koowaad ee loo eegaya waxa weeyaan an yakuuna inuu yahay al-mustahzi'u, kan dheeldheelaya, jaahilan, mid jaahila oon diinta waxba ka garanayn, jaahilan, inuu jaahil ka yahay, bianna maa yastahzi'u bihi, wuxuu ku dheeldheelayaa inuu yahay min ash-shariica al-islaamiya, diinta islaamka inay ka mid tahay, kan dheeldheelaya ee qofka ugu dheeldheelaya inuu qofkan haysto islaamnimada daraadeed ugu dheeldheelayo, laba arrimood baa loo eegayaa baa nuuri. Arrinta koowaad waxa weeyaan kan dheeldheelaya inuu yahay jaahil, oo jaahil uu ka yahay waxaan uu ku dheeldheelayo inay shareecadii islaamka ka mid tahay maba garanayaba, waxaan uu ugu dheeldheelay walaalkii inay shareecadii islaamka ka mid tahay ma garanayaba. Taasoo qodob. Al-amru thani, arrinka labaad ee la eegayaa waxa weeyaan an laa yaqsuda, inaanu uga jeedin al-mustahzi'u, ka dheeldheelaya, biistihzaa'ihi, dheeldheelkiisa, maa yaquumu bihi, wuxuu ku taagan yahay al-muslimu, qofka muslimku, ee min adaacaati, daacada, kan ku dheeldheelaya, kan kale walaalkiiya ee diinta inuu haysto ugu dheeldheelaya. Qodobka labaad ee loo eegaya waxa weeyaan ugama jeedo waxa weeyaan haysashadan diinta uu haysto, laakiin si kale unbuu ugu dheeldheelaya. Haddii labada arrimood la waayo, inuu jaahil ka yahay waxaanu ku dheeldheelaya inay shareecadii ka mid tahay, iyo inaanu uga jeedin daacaadkan uu qofkani maaragtay maxayde markaasi la imanayo, faidan tafaa, haddii la waayo haadaani alamraani, labada arrimood aynu soo sheegnay, inuu jaahil yahay iyo inaanu uga jeedin daacaadkan iyo waxaanu ku qumayo qofkani, haddaanu labada arrimood uga jeedin, haddii labada arrimood laga waayo, faidan tafaa, haddii laga waayo haadaani alamraani, labada arrimood, waqasada alistihzaa'a, oo uga jeedo ku dheeldheelka bilmuslimi, qofka muslimka uu ku dheeldheelayo, bisababi tamasukihi, haysashada uu haysto biddiini, diinta islaamka, fahaadaa, kaasi xukmuhu, xukunkiisu, aridatu, waa inuu ka baxay can ilislaami, islaamki waa inuu ka baxay. Haddaynu soo ururino maaragtay markaasi ku dheeldheelka dadka muminiinta lagu dheeldheela arday, laba xaaladood buu maraya. Xaaladda koowaad waxa weeyaan inuu ku dheeldheelo dhaqankiisa iyo abuurkiisa, taasi waa xaaraan, ummadda muslimiintu inay ku ijmacdo waa xaaraan, waa xaaraane gaalnimo maaha, xaaraan weyn taa halkaa inaga dhig. Arrinta laba, xaaladda labaad waxa weeyaan inuu ku dheeldheelo qofka, dadka muuminiinta, inuu qofku ku dheeldheelo dadka muuminiinta haysashada ay haystaan islaamka, kaa laba arrimood baa loo eegayaa, inuu jaahil yahay iyo inaanu uga jeedin qofkan uu ku dheeldheelaya haysashada uu diinta haysto. Haddii haddaba labada arrimood haddii la waayo oo qofkani ugu dheeldheelayo qofkan kale walaalkiiya ugu dheeldheelaya muslimka haysashada uu diinta haysto, xukunkeegu waxa weeyaan aridatu, waa ka bax, uu ka baxay canilislaami, islaamkiibuu ka baxay. Aridatu canilislaam, islaamkiibuu ka baxay, islaamkii ayuu ka baxay. Intaasay noqonaysaa soo duubkeegu. Hadduu ku dheeldheelayo akhlaaqadiisa iyo horta dheeldheel kuwa laba xaaladood maraya. Xaaladda koowaad, hadduu ugu dheeldheelayo, ugu ciyaarayo abuurkiisa iyo akhlaaqadiisa, waa xaaraan baynu nihi, halkaa inaga dhigtaa. Hadduu ugu dheeldheelayo dadka muuminiinta haysashada ay diinta haystaan, laba arrimood baa loo eegayaa. Arrinta koowaad waa inuu jaahil ka yahay waxaanu ku dheeldheelaya inay ka mid tahay shareecadii islaamka, iyo inaanu ula jeedin daacaadka uu qofkani qabanayo. Labada arrimood haddii la waayo oo aanu jaahilna ka ahayn uu garanayo waxaanu ku dheeldheelayana daacaadka ay ka mid tahay, arrintaasi waxay noqonaysaa diin ka bax, gaalnimaanay noqonaysaa, uu ku gaaloobayaa markaasi waayahay. suwarun qaababka al-istihzaa'i dheeldheelka u dhaco. Horta dheeldheelku wuxuu ka dhacaa qowlna uu ka dhacaa, ficilna uu ka dhacaa, qowlkaaga iyo ficilkaaga buu ku dhacaya. Oo ficilkiina wuxuu noqonayaa inaad maaragtay maxayde ishaarto oo isha aad jebiso, qowlkiina da inaad ku dhawaaqdo ayuu noqonayaa markaasi. Suwarun qaababka al-istihzaa'i dheeldheelka waa saddex qaybood. Qaybta koowaad, number one, suwarun waa qaababka min al-istihzaa'i, dheeldheelku uu leeyahay billaahi, ilaahay lagu dheeldheelo, subxaanahu wa tacaala, aw biaayaatihi, amba aayaadkiisa lagu dheeldheelo, ash-sharciyati, ee sharciga, aayaadka sharciga waa qur-aanka, waa qur-aanka, aw al-kawniya, amba aayadaha caalamkan ka muuqda iyo kownkan ka muuqda, soo garmis, samadan, dhulkan, buurahan, waxa weeyaan makhluuqaadkan dhex jooga, intaba waa aayado ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba hadduu qofku ku dheeldheelo ilaahay iyo aayadihiisa sharciga uu ku dheeldheelo, wuxuu ku dhacay qaababkii loo dheeldheelayay ka mid a. Waay qaabka labaad wuxuu noqonayaa suwarun dheeldheel min al-istihzaa'i, suwarun waa qaabab
من الاستهزاء دلالها كم إذا برسول الله صلى الله عليه وسلم رسول كإله الله قدر دلاله أو دلال كقاب كلو يلان أيهيو هذا الرسول كإله كدر دلشنا دين الإسلام كأيات كجب حسام الكاسي واي طيب تصدق هذا حين قال الإسلام برتري صور قاب من الاستهزاء دلالها كم إذا بشعائر الإسلامي إسلام كعلم ذي صلى الله عليه وسلم وين والسنن إيه السنة ياشا سيد الأنامي مخلوقات كبقر كوغي والنبي محمد إن لقود الليلة صلى الله عليه وسلم صور قابب من الاستهزاء الليلة كاملة بشعائر الإسلامي إسلام كعلامي سيد لقود الليلة والسنن إيه السنة ياشا سيد الأنامي إن مارت ملكاسين مخلوقات كبقر كوغي لقود الليلة هذا صور كامرك نكرني مع أنه هذه لقود أذكر من أشهر صور الاستهزاء صدح لنا الشيخ صلى الله عليه وسلم لمبر 1 لمبر 2 لمبر 3 way en qodobkeena saddexaad ee casharkeena uu ka kooban yahay uquubatu ciqaabka wajazaaya abaalmarinta loo diyaariyay almustahziina ku dheeldheelaya ee ku ciyaaraya ku jeesjeesaya diinta islaam dheeldheel ku ciyaarid iyo jeesjees intuba waa isku mid uquubatu ciqaabka wajazaaya abaalmarinta almustahziina ku dheeldheelaya loo diyaariyay عقوبة عقابك وجزائية بالمرنة المستهزئين كور دلدل يلو دياري هو وحويان هو وحويان هو وحويان العذاب الأليم عذاب درنب إله تبارك وتعالى ودياري أو وحويان الدين تلقو دلدل رسولك لقو دلدل إله لقو دلدل آيدي سلقو دلدل قفك انت عميد كميد كور دلدل وحويان عذاب درنب إله تبارك وتعالى ودياري عذاب daran marka hukumkiisa inta uu soo koobsan karta hadii lagu raaho ma hukum wajazaa almustahziin alcadaab alalim inta uu koobsan karta hada doonta lo qurxin karta ay uquubata wajazaa almustahziin huwa alcadaab alalim badaran karta hadaba ardayo ardayn arday markii nu casharkeena soo fahanay ayna sida u fahanno saddexdan su'aalood ee koob kooban ay ka shaqeynaysaa almunaqasha wa laylis ajib ka jawaab an lasila talatiya su'aalahan soo socda ka jawaab اذكر شيك حالات حالها الاستهزاء دلدل كوليه بالمؤمنين المؤمنين تلقوا دلدلا باختصار سكوبن شيك سكوبن شيغو وينك ايمي كسو تلماميني وحان ودن وخبا شيغين لكن الاستهزاء بالمؤمنين له حالتان لبا حالودود بولي حالها سكوبن شيك وا وين سكوبن ايدو شيغيسا ان سؤالش لباد وخي اورنسا ما هي وام حي أشهر صور الاستهزاء دل ذلك قام كيس كوه عانسن وين كان صور دجنني صدق حن قام كيس صور دجنني مركزي ما هي وام حي أشهر قام كا صور أشهر صور الاستهزاء دل ذلك يجس جس كقام كيس كوه مرتم حي ذي عانسن برشك سؤال صدق ما هي وام حي عقوبة عقاب كلودياري المستهزئين كور دلدلية المستهزئين كور دلدلية عشر كين ورضيي هل كاسو نوو مارت محايدة تشوغية إن شاء الله تعالى وحانا عشر كان عشر كوحيقة انت نسكوكو إيمان إنو إن أرضي ذا إيو والدين تذبو حانك كتغينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.